mid kamid ah beelaha dega gobolkani uu dalayaa habeenkii xalay ahaa shaaciyay inay ku biireen xisbiga haakimka kulmiye. Munaasabadani beeshani ugu biireysay xisbiga kulmiye ayaa wax goobjoog ahaa madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada dalka. Hoolka ay ka dhacaysay munaasabadana ay beeshani ugu biireysay xisbiga haakimka kulmiye ayaa waxa uu ahaa mid gabi ahaanba ciirciirayay oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha beeshani. waxaana halkaas hadal laga soo jeediyay siyaasiyiinta cuqaasha iyo waxgaradka beeshani iyo sidoo kale xubnihii wasiirada ahaa ee la socday madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland. waxaynu u soconnay waynaynu doorashaynu u soconnaa doorashada aynu u soconnay dadka ay dadka la rabay inay badalaan waa idinku weyn. idinkaa laynka rabaa inaa codkiina codkiina lagu hilisa xisbiga kulmiye waxaa murashidiinteena doonto gobolada aad loogu tartamayo cid waliba indhaha ku haysa weeyey waxaana imika muuqata cidda guushu raacaysa ciday tahay. waxaan doonaynaa inaynu la xisaabtanno marka kulmiya badiyo. haddaan su-aal isweydiinno waa maxay waxa sababta ay reer awdal xisbiga kulmiye ku caashaqeeni? waa laba qodob un baan ugu soo koobay. musharaxiintu tartamayaay lamid ma aha musharaxiinta xisbiga wadani, xisbiguna xisbiga lamid ma aha. gabagabadii waxaa beeshani soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. waxaa aniga caawa sharaf weyn ii ah inaan halkan soo joogsado aana soo dhaweeyo beesha Cabdalla Makaahiil oo caawa cududeedii taageero kusoo bandhigtay halkani kusoo bandhigtay. iyadoo ay sidaasi tahay ayaa isla habeenkii xalay ahayd mid ka mid ah ururada ka jira magaalada Boorama iyaguna waxay shaaciyeen inay ku biireen xisbiga haakimka kulmiye. madashaasi ayaa waxay ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama waxaana goobjoog ahaa siyaasi Axmed Ismaaciil Samatar iyo suldaanka guud ee mid ka mid a beelahaasi Ibraahim Jaamac Samatar. hadalla kala duwan ayaa iyadana munaasabadaasi laga soo jeediyey. hoolka caawa soo buuxiseen iyo intaasoo dhallinyaree joogtay waxay saadaal u tahay guusha xisbigeenna iyo guusha xisbiga haakimka kulmiye. waxaa kaley saadaal u tahay sida berri ka maalin aad u soo bixi doonteen hadduu ilaahay idhaahdo. waxaan laakiin jecelahay masaajka caawa halkan niigu yeernay inaan idiin gudbinno wuxuu yahay inaad berri oo axada maaha. taas waa ingiriiska waxaa ilaa benchmark waa meel aad sii joogsanayso. laakiin waxa weeye in xisbigii kulmiye la yeesho xisbiga la yeesho oon marti loo noqon waan xisbiga yeesho oydaan noqon oo nagu dabaqon iyo degaanadeen oo dhan oo laga soo banaanbaxo oo aynu noqonno maanta mar haddaan xisbigii inagu hayno xisbigaasi uu noqdo sida adeed oo kale sidaa ma ballan qaadaysin soo ballan qaad maaha. waa nuux kadiya TV-ga caalamiga Star magaalada Boorama.